xildhibaan maxamed xasan ganay oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qaraxi ka dhacay maanta magaalada muqdisho waxa uu xildhibaanka eedeyn kulul u jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo uu ku eedeeyay in uusan ilaa iyo hadda saddex sano dowladdiisu aysan wax la xisaabtana la sameyn dadka loo xilsaaray amniga isla markaasna inta badan qaraxyada ka dhaca dalka aysan jirin cid xilka looga qaaday shacabkuna maalin kasta ay ku jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin isu socodka gaadiidka ee dadweynaha gobolka Banaadir oo xayiran xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in madaxdu aysan ahamiyad siinayn u adeegtaanka shacabka Soomaaliyeed bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun runtii tacsi wax badan aan dirnay maalin walba tacsi aan diraynay tacsiid waxay u ekaatay hadda xaflado la dhigahay oo kaleeto waa ka xunnahay wixii maanta dhacay 28-kii bishii la soo dhaafay sanadkii la soo dhaafay dhacay oo maalin walbana dhacaya in la waayo qof mas-uuliyaddeeda qaadata madaxweynihii qaranka nasiib darro saddexdii sano la soo dhaafay hal maalin amniga dadkii loo dhiibtay oo uu kala xisaabtamay ama loo soo istaajiyey inaan jirin horta aadaan uga xunnahay waxaa kaloo iyadana nasiib darra ah in dadkii soomaaliyeed la go'doomiyey oo aan ognahay Banaadir saybiyaana qofka ka baxa oo aana qaybtan dib ugu soo laaban karin anigoo xildhibaan haddaan iriddaas ka baxan dib ugu soo laaban karin xaafadda hodan isgooska hodan haddii aan tago aan dib ugu soo laaban karin oo anoo xildhibaan haddaan ka baxo dib ugu soo laaban karin oo la ii diidayo qofka xagga joogaana xagga uu joogayo kan dhinac aan joogaan dhinaca uu joogayo oo jidkii macnihii si kasta loo kala xirxiray meel walbana ay xiran tahay welina qarax uu ka dhacayo sayidkii baarlamaankii shaqaalihii baarlamaanka iyo askartii baarlamaanka waardiyeynaysana maanta ay ku geeriyoodeen maalinta waqtigii kasii horreysay ahayd hotel sol oo albaabka madaxtooyada ku yaalla si toosa loo soo weeraray iyadoo intaas ay jirto nasiib darrada kale waalid ah wax ay ka mid tahay haddana in xukuumadda ay ku dhawaaqday guddi la leeyahay 61 qof gaaraya ama aqa nambarkooda oo la leeyahay 1 July ayay dabaaldegiisii ayaa guddi loo saaray waxaa nagu soo dhacay ma New York aan joognaa London maan joognaa xafladaha noocaan ah oo la leeyahay 6 bilood ka hor la dhigahaya loo dabaaldegaya halka ay madaxtooyada iriddeed qarax uu ka dhacay maashi ay ahayd in amniga guddi loo saaro in dadkii amniga loo wakiishay lagula xisaabtamo baarlamaankii haddii ay muddo kasta ay u waceen dadkii amniga shaqada u hayay su'aal kasta la weydiiyey su'aalihii waxay ku soo dhameeyeen inay inkiraad iyo dafiraad iyo jawaabta ay ka dhigaan marka dalkan madaxweyne Farmaajo intuu u wadaa waa isweydiinaynaa dowladdii hadda xukuumaddii waxay leedahay 1-1 vote ayaa dhacaya doorasho noocaasa la qabanaya safay dadku soo galayaan oo dadkaana wax dooranaya dadka wax dooranaya ma dad malaa'iga kale soo diraysaa micirkay ka soo dhacayaan intay ka imaanayaan waa yaabanahay waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu tallaabo qaado waqtigu waa ku dhammaaday 4 sano ayaa ku dhammaanaysa asagoon diitoonina bedelin qofna kula xisaabtamin dhibaatooyinkan dhacaya waxaan codsanaynaa madaxweyne taariikhda ha kaa tagto legacy ka tag dalkan ma sii joogi kartid qof sii joogayna mana qof walba inta uu joogo ayaa lagu xusi doonaa ayaana lagu xusaa madaxweyne wax ka bedel ajendahan wax ka bedel ma ahan wax la qaadan karo maalin walba inaan tacsiyeyno tacsidii aan ku soo laabano tacsidu xaflad ma ahan waxay isku bedeshay hadal dadka macnihii dadka lagu taraxtagayo qofkii dhintay maalin walba haddaan waa ka xunnaa waa ka xunnaa waxbana aana ka qabanayn inaanan ku faraxsannahay bay u ekaanaysaa mana habboona waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu tallaabo qaado isbeddel amni keeno waa muhiim aad baanan ugu sheegaynaa ugu celcelinaynaa madaxweyne waa naga codsi dadka soomaaliyeed way ku eeganayaan way ku fiirinayaan adaa lagula xisaabtamayaa adiga ayay dadku kusoo doorteen qofka la magacaabay maaha adaa lagula xisaabtamayaa madaxweyne waa in aad amniga dalka wax ka bedeshaa haddii aan waxba laga bedelayn ugu yaraan dadkii la go'doomiyey ganacsigii la go'doomiyey oo kala xiran waa in laiska furaa ganacsigiina waa xiran yahay dagaalkiina waa socdaa oo nimankan qololkay noogu soo galayaan habeen iyo maalin
dakadii canshuur ka qaadayaan ayagoo canshuur ka qaadaya naga qaadaya dadkii dadweynaha ka qaadanaya ee hadal qolka u soo galayaan isma keenin karto maxamed abdulqaadir zilfa galmudug tv